عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي ايا وحا او تلوين اسيي مدحوين فرماجي كهر فوريتان كمانتا اكلا فرديق برلمان كصوماليا وحا مانتا او سبتي اكو بيغان لحدة جون لغو دا انسير رسمي او فرمو كلا فرديق تضباد اي برلمان كفيدرال كصوماليا كاسو نقون دون كلا فرديق او قدن بي اي برلمان كهد جرا او مدحيليت كيسا كهر سن يهي لح بلود hogamiyaha xisbiga wada jir Cabdi Raxmaan Cabdi Shakuur ayaa qoraal dheer uu ka qoray kala fadhiga maanta waxa uu talooyin uga soo jeediyay madaxweyne Farmaajo maadaama uu jeedin doono qodobada furitaanka kala fadhiga oo noqon doona kiiskii ugu dambeeyay maadaama wax ka yar 10 bilood uga harsan yihiin muddada uu xafiiska joogo madaxweyne waxa ugu maqaala ah in aad maanta kala fadhiga baarlamaanka furayso waxaana ku xusuusinayaa in fursadani tahay tii ugu dambeysay aad baarlamaanka ku hortimaado maadaama uu yahay kala fadhigi ugu dambeeyay baarlamaanka yeesho hadaba madaxweyne waxa kula gudboon in aad indhaha kala furto xaqiiqda ka sheegta xaalada dalka dhabta wajahda dhinac iska dhigta dhalanteedka garowshiye ka bixiso guuldaradii gaabiskii iyo waliba gabood falkii dhacay waxa ku haray waa 8 bilood shacabka ku dhageysan doona kaama sugayaan balanqaad wax qabad ama ku faan waxa aa soo qabatay taasi way ka daaleen waa la wada ogyahay in taalooyin dhistay dayactirteena golihii murjida iyo madadaalada garoonka ciyaaraha ee Muqdisho iyo madxafka qaranka laakiin shacabku waxa ay doonayeen dalka ciidan qaran loo dhisay amison oo mas'uuliyadii amniga lagala wareegay argagixisada oo nabad la gaaray ama dagaal looga guuleystay doorasho qof iyo cod oo la qabto nidaamka 4.5 oo laga gudbay loona gudbay nidaamka xisbiyada badan dastuurkii oo la dhameystiray dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada oo wada shaqeeya maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo waliba guddigii adeega garsoorka oo la dhisay hanti dhowrka oo madax bannaan hela si hufnaan maaliyadeed iyo garsoor cadaaladeed loo helo dadku hay'ado dawladeed oo la dhisa ay ka sugayaan ee darbiye dhisid marxaladan kaagama fadhin sidaasi darde shacabka maanta hal arin ayay afkaaga ka dhowrayaan sida ay xukuumadda aad hoggaamiso u qabanayso doorasho xilligeeda ku qabsoonta la isaga raali yahay si nabadoonna ku dhacda dadka waxay kaa sugayaan sida aad ula heshiinayso dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duuban saamigana ku leh siyaasadda dalka dadku waxa ay dhowrayaan inaad ra-iisul wasaaraha ra'yigii uu maalmo ka hor sheegay ku raaci doonto ama waddadii dhalanteedka aad sii hayn doonto ha is oran ruwaayadii dhig oo dadka ku maawe doorashada guddiga doorashooyinka iyo baarlamaanka ayaa laga sugayaa madaxweyne calafkaaga iyo nasiibkaaga tijaabi waxaa ku xusuusinayaa inaad dalka timid 20kii December 2016kii doorashadu ay bil iyo 8 maalin ka harsan tahay madaxweynaha ayaa lagu doortay dadkoo idin la way ku taageerayeen xilkii ayaad kala wareegtay madaxweyne awoodii dawladda ee Muqdisho haysa sababta sidaasi u dhacday waa tixgelin shacabku u haya dastuurka iyo dowladnimada iyo inay diidan yihiin xukunka sharci darada iyo xoogga ku dhisan waxaan kaloo ku xusuusinayaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa amison ee aad meesha ugu timid amarkooda uu shaqeynaya inta ay sharciyad iyo dastuur u hoggaansan yihiin madaxweyne kuwa habeen walba ku seexiya ee filimka dhalanteeda ku shida ee ku leh haddii dowladda federaalka ay isku duuban tahay cid kale loo jooji maayo waa kuwa ugu horreeya ee aad weyn doonto marka ay xaajada dhabta gaarto sababtoo ah awoodda mansab iyo magac maaha ee waa inta uu saamiga siyaasiga dhan yahay taasoo halbeegeedu yahay hadba saameynta iyo taageerada uu heli kara inta ay la'eg tahay waxaan mar kale ku dardaar warinayaa inaysan talada ku sheegin fursadana ka lumin taasina waxay ahayd qoraalkii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qoray kala fadhiga baarlamaanka ee maanta lagu wado in madaxweyne Farmaajo uu khudbad ka jeediyo